Abubakar Cabdiraxmaan Good, gudoomiye ku xigeenka xisbiga mucaaradka ee wadani, waxa uu telefishinka qaranka Soomaaliland ku eedeeyay inuu aflagaado kula kacay. Waa sida uu isagu sheegay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland. Horta baryahani waxa nagu soo badatay waxyaalahan aan caadayno ahayn oo ah inaa hantidii qaranka oo ay ka mid yihiin TV-ga qaranka, idaacadaha, in laga aflagaaday inay madaxdii qaranka ugu sarreysay oo caado ka dhigatay oo joogto ka dhigatay maalin walba inay ka cambaarayn ay madaxda qaranka ay maalin walba u geysato. TV-gu waa TV qaran, waa astaantii qaranka, looma baahnaa inuu madaxda qaranka aflagaadeeyo oo maalin walba waxyaalo weliba aana sharci ahayn sidii shalay oo kale ka dhacday, oo isagoona aqoon u lahayn sharciga, oo yidhaahdo weliba gudoomiyuhu waxaas ku dhaqaaqay, waxaasu samaynayaa aflagaado noocaas. Gudoomiyuhu waa astaan qaran, waa gudoomiyihii dalka, waa ninka saddexaad ee qaranka. In TV-gii qaranka laga caayo waxay nagu tahay ceeb, waxay nagu tahay sharaf dhac. Waa wax aad looga naxo TV-ga qaranka uu madaxdii qaranka caayisa inagoosaas, ama gudoomiyaha xisbi ha noqoto, ama gudoon ha noqoto, ama rar kaleba ha noqoto, miidiyaha qaranku waa inuu arrinkaa si degdega uga joogsadaa. Gudoomiye Abubakar waxa uu si gaara hoosta uga xusay oo uu ka hadlay faallada warka ee ka baxda telefishinka qaranka. Faallada warka la yidhaahdo maalin walba qof la fuulayo, faallada warka la leeyaho madaxdii qaranka maalin walba lagu aflagaadeynayaa oo taariikhdiisa, ninkaas waxaanan odhan karin anagu kuleyta oona qof madaxa iyo TV qaran aan ku fiicnayn ayaa maalin walba laga sii deynaa faallada. Yacni qarannimadeenima waxay noqotay inaan qarankeenni dib isku cayno, madaxda qaranka dib loo caayo, ayay TV-ga qaranka iyo kuwaas noqdeen. Arrinkaas waxaan qabaa anugu in si degdega loo joojiyo. Weliba TV-ga qaranka markastoo madaxdu hadlayso oo wasiirku hadlayo oo uu hadlayo madaxweynuhu hadlayo wuxuu idhaahdaa adeecadaha ama warbaahinta qaranka waa loo simeeyah muxaafid iyo mucaaradba, xaqa waa loo simeeyah. Qarankaa leh, ummaddaa leh, madaxan lacaayana waa dadkii TV-gan iyo midiyahan qaranka lahaa bay ka mid yihiin. Hawsha waa in laga waantoobaa, si naashadaayo iyo warkoogi in lasoo daayo in cay iyo aflagaado maalin walba loo soo fadhiisto. Taasi tallaabadaasi hala joojiyaan lahaa, waana tallaabo aad u xun, waa tallaabo ma cambaaraynayno, waa tallaabo aan loo dulqaadan karin. Batri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahal.